سلام الله عليكم داود يا الميل كاستيو دوني ذاك جوكتان هل كان يواهود هود ميديو عاد هذا أنا وكلا وقبرتين وروحي ذلك يدي بدأ بنجس وقاعد داود يا السيدة عاد ذا ينوا هيد بواحن كوب الله بينا وركي وقدم بيا نجس وقاعد ذلك هسي توبيا aan ku bilaabay taliyaha ciidanka TPLF oo la hadlay warbaahintooda ayaa yiri waxaan qaadi doonaa weerar celis buuxa oo aan ku soo gabagabeynno dagaalada daba dheeraada ee ka socda waqooyiga dalkaasi Ethiopia aan jabaad uu diray taliyaha guud ee ciidamada jabhada TPLF ayaa muqdamid fariin loogu diray dawladda federaalka Ethiopia oo maalmahanba ku sii siqaysay deegaanada gobolka Tigray dhanka kale waxaa jira wada hadal loo balansan yahay maanta oo siniina inay ka qabso mandalkaasi koonfur afrika haddii aysan baaqanin waxaa jira daawadayaal abaabul xoogan oo ay wada dawladda federaalka Ethiopia sidii ay shacabka gobolka Tigray uga kasban lahayd fallaagada TPLF oo ku dhex dagaalamaysay labadii sano ee la soo dhaafay waxaana socda diyaar garow dhanka garoomada diyaaradaha oo la doonayo in la gaarsiiyo gargaar bini'aadamnimo taas oo wax weyn ka bedeli doonta guud ahaanba shacabka Tigreega oo haatan u muuqda kuwa khaati ka taagan fallaagada TPLF daawad yar wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Firdaws Ismaan Ciigaal ayaa magacowday guddi ka shaqeynaya dib u hawlgelinta shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline wareegta ka soo baxday xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo gudoomiye looga dhigay Cali Gacal Cadow magacaabista guddigan ayaa ku timid sida lagu codeeyay wareegtada kadib la tashiyo badan oo ay sameysay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo ugu dambeyn lagu go'aamiyay dib u hawlgelinta shirkadda Somali Airline Asi kastaba haatee dib u hawlgelinta shirkadda Somali Airline ayaa aamida shacabka Soomaaliyeed uga dhigan guul weyn iyadoo 30 sano ee ugu dambeysay ay hawlgab ahayd shaqada shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline Daawad yar gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Joyte Ismaan ayaa goob fagaara oo ku taala degmada Maxaas ku kala wareejiyay askarka tirsan guutada shanaad qaybta 72aad lacag dhan 10,000 kadib hawlgal qorsheysan oo ay shalay ku soo dileen laba kamid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Moqorka ee gobolka Hiiraan labadan askari ee kamid ka guutada shanaad ee xooga dalka ee sida gaarka u fuliyay toogashada labada askari ee shabaabka ka tirsan ayaa gacanta loo galiyay lacagtii uu horey ugu ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ciidanka dawladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ahayd askarigii soo dilay qof shabaab kamida in la siin doono lacag abaalmarin ah oo gaaraysa $5,000 qof walba oo wanaaga ka shaqeeya waxa uu leeyahay abaalmarin iyo dalacsiin ayuu yiri gudoomiye Cali Jeyte qofka xumaata ka shaqeeya waxa uu leeyahay ciqaab marka askarta ay fulisay hawlgalka ay ku soo dileen kooxdan waan u mahadcelinaynaa wayna mudan yihiin abaalmarinta daawad yar midda kamida askarta lagu doonsiyo lacagta abaalmarinta oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay abaalmarinta lagu doonsiyo uu horey u ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan isagoona ugu baaqay dadka xoolo dhaqatada inay ka faa'iideystaan fursada lacagta lagu qaadanayo ee lagu dilayo qof kamida kooxda Al-Shabaab waxaana leenahay dadka xoolo dhaqatada ee maalin walba xoolahooda neef kamida ay ka qaadanayaan kooxaha Al-Shabaab inay soo dilaan kuwa xoolaha ka qaadanaya annaguna aan asiina lacagta aanu ballan qaadnay goobta fagaaraha ee lacagta lagu gudoonsiinayo askarta ayaa waxaa goobjoog ka ah xilliban oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle saraakiil ciidan maamulka degmada Maxaas iyo boqolaal dadweyne oo deegaankaasi ah daawad yar madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu mar kale u tartami doono madaxtinimada Mareykanka sanadka 2024ka Trump waxa uu sheegay inuu mar labaad doonayo inuu Mareykanka badbaadiyo kana dhigo wadan guuleysto oo nabdoon bila ka hor ayuu Donald Trump sheegay inuu yahay madaxweynaha qura ee Mareykanka soo mara qarnigan 21aad ee taariikhda hor istaaga inuu Ruushka ku fikiro inuu duulaan ku qaado dal kale dadka ka faalooda siyaasada dalka Mareykanka ayaa sheegaya in Donald Trump uu bilaabay ololihiisa musharaxnimo ee dalkaasi Mareykanka
داود يال مدحوينة روشكا فلادمير بوتين ايا وهم بلييي كيم جون او مركي سدحاد اللو دورتي هو قاميها دال كاسيو شينها بوتين وحو شيغيين وكورة جوين يهي سيدي مركلة لو سيحو جين لا حرير كوين كالادو حيا شينها سيدا لغاسو حكتي دال كاسي روشكا لابدا نيني ساحيبادا ايا كوكول ميشيركي اسكاشيغا اي كادا عي دالكا قزاقستان الكاسي واي ودا اشيغين انو دحمري كولان لوغا هادلهاي خريركا لبدا دل بشي فبرايو اي اهيدا ماركي شينها يروشكو اي كو دواقين خريركودا صدحيتين مالمو اون كديب انتو اوسن روشكو كودولين دلكاسي يوكرين داود يالو روخي دلكي دبدبا نغا سو غاري مان توا نغاي تاسي هاتنو ديار غروب برنامجكني فلانقايتا ان هودو دو اماسنتا هورتا ان مساجد على الجدود وميل عان اه وانا ميل او دو دغانكا ادن يبال وانا حرون مهم اه او اوركا ان الشباب مهم اه هدي مساجد على الجدود لاي قبصدي ان هدر ادن يبال لو سي سوخد حالكو كو ادكان دونا ادن يبال نو خيس كو خيرتا سان هورب او شيغني ان سدح غوبل اي اسكو خيرتا هيران اي شبيلا دخه يو غلغدود ماركا وا مارين مهم اه هل بولو واي سيدا لو يقان ماركا ان واي او بدنتahay الشباب ان ماشي كو دغالمي دونان مانتنا دغالكو سو لبي عليان ان ساكن وا لا دوقي سراكيل ايا لغا دلي لبا سرغال ايا لغا دلي دوقنت لغا دلي ماركا مغالدي من هور بنانكا لوغ سار لكن مغالد بنانكيد ميل دفسي قوتين اي غودد ايا لغا دوقي ان ديارادا تركيغا او بيرقدار كو لو يقان ايا دوقي دوقن اد علسا كو دحد ماركا ان اورك الشباب حال اغردام فر بدن اي دغالا دباته بدن اي اسقرحين dhibaato ay isdaba joog ay wadaan marka ururka alshabaab xalkoodu waa si xumaanaya mugdi ayayna si galeen maanta magaalada Kismaayo waxa ka dhigan waa aragnay in qaraaxyada ay ka fuliyeen iyo macnaha howlgalka sida u wadeen waa loo jeeday marka ay saaka baladweyne waxay ku sameeyeen dhibaato kale oo waxa la qabtay qarax gaar dhimir lagu xiray marka ururka alshabaab waxa way xaaska do afkulu waa dawada kulamo waa marka wuxuu saas ay maray axmedu egoon iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay waxa israakiisha ku sugan deegaanka meesha lagu magacaabo baar dheero oo 20 kilometir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Baladweyne ayaa la tilmaamayaa in saraakiishaasu ay sheegeen in ay ka sii warhayeen in ciidamada ay gacanta ku dhageen gaari dameer buuxa oo aad u hubaysan oo qaraxyo laga soo bixiyo la doonayo xira ciidan oo deegaankaasi ku taalay in lagu baabiyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in magarnaysa ay gaardameerkaasi ay la socdeen ugu yaraan ilaa 17 nin oo markii gacanta lagu dhigay halkaas uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhaxay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab marka gooniyo marka la isku xoomo waxa ama la isku soo ururiyo waxay waqtay kooxda Al-Shabaab ama qaraxyaha noqoto ama mid dabeer laga soo buuxiyaha noqoto inay la fulacaari yiiro meelahi ugu dambeysay maraya aad iyo aad axmed horta aan waxa sameen jireen aan hadda waxa bilaabay ururka alshabaab inay iska hormariyaan in isheeg dadka shacabka in dumar iyo odayaal qoriyo wataa dadka ku bilaabo xabadi een maanta een waxa la geeyay xalay een magaalada Muqdisho dad dhaawaca oo ku soo dhaawacmay deegaanka masjid Cali Gudud een dadkaas een dad waxa kamid ah oo shacab aha marka dadka shacabka meesha ay ku laayeen waxa la qaar ku dagaalka Balgaliiba qasbi ku geliyeen oo iska hormariyanba marka nimankan waagi Ethiopia ay dagaalam jirtay ee ka dagaalam jirtay iska hormar jiray ciidamada Soomaalida marka ciidamada Soomaal baash ku dhacday ka bacdi Ethiopia dagaalam jirtay marka hadda waxa sameynayaan in ay iska hormariyaan dadka shacabka ay bilaabeen marka hadda naflacaarinimo waaye xaal marba marka ka dambeeyso waa jahwarada ku jiraan hadda waxa leeyeen hadii gobolada Galgaduud iyo Hiiraan naga soo saaray shabeelaha dhexe waxaan u jeesan lahayn in Jubaland shir ay maanta hotel tawakkal ku qabaneysa in ayaan hadda korna waa hotel ee cascasay ay galeen oo dadka ay ku laayeen marka nimankan sidoodu waxa way targetkoodu waxa way shirkaas amniga looga hadlay oo sida abshaab loogu weerari lahaa si loo fashiliyo marka meel naf aan jubooyin ka ahayn malaha nimankan in axmedo ku agwareegistan jubadaas jubada dhex ku jiraan keymahaas in soo galaan dagaalkooda halkaas uu ku janhaado waa marka dhibaatooyada ay ku hayaan Soomaalida meel baa laga fahmay dhulka ee dadkaas gobolada dhex iyo hawiyaha meesha degan yihiin oo dagaal ayaa ugu socdo mana si joogi doonaan hadii aadan yaba laga qabsado Ceelbuur laga qabsado meel dambe u harto malaha marka in culayska waxay soo saari doonaan axmedoobe iyo jubaland si marka axmedo jubaland ugu mashquulin waxay leeyeen maanta axmedo soo hordaya qarax oo maqlaan leeyahay marka xal gooni ma hayo meesha walxuna ma la sabash ee gooni waa diyaad badu ma hasan tahay waxa la sheegayaa in hoteelka tawakkal ee magaalada Kismaayo uu ka socday shir ballaaran oo albaabadu xiran yahay oo amniga
قلادنا أي كور هيين كوحها على الشباب كدبنا إلا بكسدين ما حا هورتا خسارة هو دهدي لها تلسو شيغية هورتا خسارة هو بدين هين رق نين هاتو كور كود انتا ماشا ورابي اللي راد أنجع لهاي ووالالكس كود انتا أساقنا ما انت كود انتا ركلو أيضا دادك لو شعبا وجبلان وشقايا داد قدوميال دادك ماشا وكود عمين داد شعبا فربادنا كود انتا داد بدنا لسيو دا يعني أركيني لكن يوتيوب كينا إن ما صوري كرنو دادك يوتيوب كمو أقلاناي لكن داد فربادنا دواتا لوغيستي أو adlo rafadiyo meesha in dhaawacyo ay qaar gacmaha go'an iyo qaraxyo farabad daday toogteen xitaa ku jiraan wili hadda saacadan aan kula hadlayno oo magribka ay tahay wili lama kal dhamaan qorta la isugu jira oo wili dagaal ka socda meesha inaan sideed dhinac gashay saddex nin la dilay shan nin wili ku jirta meesha oo hubaysan markii loo soo dhawaadana waxa la yaba bambay balaay soo tuuray dadna gudaha ku haystaan gudaha ku jiraan markii nimankan xaaladoodu waxa waa dadka Soomaali inaan baabiyaan wax diin ka naxayaan malahan wax daday u naxayaan malahan qofal bay arkaan inay dhunta gashtaan waa marka isqirxin iyo ismidaamin iyo dhibaato iyo markay bilaabaan waa marka xal ku adag yahay waa waligaadnu arki jirna shabaab waa naqana ee gooniyo waxa la tilmaamaya in kooxda al shabaab ay haatan doonayaan in dabada intay la galaan jubooyinka inay kismaayo ka dhagtaan dakad ay u isticmaalaan maxaan ku dhahay waxyaabahooda ama waxyaabaha uga soo degaya iyo in deegaankan horta jubooyinka sideedaba ay ka xoreystaan dowladda iyo guud ahaanba maxaan ku dhahay maamulka ka jira Jubaland arintaas ay ku fakarayaan iyo xogaha soo baxaya ma isleedahay waxba uga soo wargelin waa isleedahay hadda baryaan Jubaland waxa lagu xamanayay inay caldheer daaweyn oo magaalada Kismaayo caldheer lagu daaweeyay dad ajaanib ah oo lacag ay bixiyeen $5 million caldheer madaxiisu ku bixiyeen Axmedow $5 million oo qaatay oo madaxtooyada iska dhex saxday maantana waa tan lagu soo galay marka culays badanaa meesha ka jiro wax oo hada nimanka soo dhaweysay leeyin mala waxaan waa wax isku xiran dawladda carbeed dawladda ajaanib ah waxyaabo badan ku xiran waxa arkaysaa aan hadda kor waxaan aragnay diyaarado jilib iyo jamaame iskaga soo dhacday oo lacag dollar iyo rasaas laga helay waa loo tuuraa marka diyaarada meesha loogu dejinayo marka waxa waa wax isku xiran adduunka dhan wuxuu rabaa inay Soomaaliya talaab qaado in dadka markii oo nin yimaada madaxiisa noqdo farmaajo ay yimid oo xunya wax ma hayo Sheikh Sharif ay wadanka qaribay in xas shaqeeyo wadanka qarab waxa ma ah dadka Soomaaliyeed Muhammad madaxa Soomaaliyeed Muhammad laakiin barashar iyo cadaadis ka sarreeya ayaa haysto oo nimanka shabaab ku fangareenaya hadda waxa uu leeyahay dawladda Qatar iyo Imaaraadka iyo Masar waxay diiday in al-shabaab meesha laga saaro bal fiirad waxa marka dan kama lahan in umada Soomaaliyeed horumar geysho hadii aan Ethiopia kamid in Soomaaliya al-shabaab meesha laga saaro marabto ayadoo hadda daris la tahay mar walba galaan dawlad deegaanka la weeraray aragtay Ethiopia ma ogol in shabaab meesha laga saaro hadii meesha laga saaro ciidamada Soomaaliya xogaysanayo qaranka Soomaaliyeed soo noqonayo Ethiopia marka aan dawladaha daris ka nacabsi iyo walwal ka qabaan Soomaaliya marka waxay leeyeen hadhow quwadan ugu noqonayaan wax danana nooma hayaan marka waa inay israfaan waa marka waa inay israfaan oo shabaabkaas lagu dhaxay oo aan hub lagu siiyo marba la fangareeyo dekada xeebaha wax lagu soo dejiyo ninka dhaawacmo la daweeyo wax iska daba ila meereysa ma taqaan wax dhanba ila meereysa daawadayaal aad iyo aad baad mahadsan tihiin waxaan bartanka kaga jiraa barnaamijka nifaaqidaada daawadayaal wararka haatan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dhimashada iyo dhaawacinta uu ka badan yahay ilaa iyo 8 nin oo kooxda al-shabaabana ay galeen hotel tawakkal oo ku yaala dhanka xeebta magaalada Kismaayo haatan ay u muuqato in ciidamada Jubaland waliba kuwa sida gaarka u tababaran ay la tacaalayaan sidii ay dadka shacabka ee deegaanadaasi ku sugan ama hotelka dhexdiisa ku sugan ay u badbaadin lahaayeen inta kale ama kooxda kale shabaab ay ilaa iyo 5 inay ku jiraan ay isugu day lahaayeen in ay ka takhallusaan laakiin wararku waxay sheegayaan in nimankaasi ay soo tuurayaan bambooyin iyo waliba hubka boobaha sida daran wuxuu gumaada inay ku dagaalamayaan magaalada Kismaayo iyo hotelka agaarkiisana ay ka socdaan qax ballaaran oo ma garanaysaa soo gaaray dadka shacabka gooniyo maxaad gabagabadii aad kash aad ka haysaa ama aad dhihi lahayd wararkii ugu dambeeyay ee ka socda deegaanadaas horta mar hadii oo dagaalku oo mar ka dambe isugu jeelnaayo ururka al-shabaab laga guuleysanayo meel walbana looga dhaqaaqayo Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaga dagaal ku fadhiyo hadday dagaal ka qayb gali waayeen meesha ayada la hurdaa la soo galaa wala soo gumaana marka Axmedow waxaan leeyahay intaan loo soo gelin hadda ragga iska dhici oo hadda buula guduud ma gaari karo ninkii Axmedow buula guduud inta 25 km u jirta magaalada Kismaayo gaari karo Cabdulla Biro wala sidoo kale ma tagi karo marka ayaga haysta marka hadii adiga aad isheeg waxba aadan qabanayn oo dhaqaaq aad sameeyeen oo wadankii aad meesha ka haysato Kismaayo
يا إلى حتى جوبين متيكر أحمد وماشى وبيجي بدأ إسك يقدر سماين متيكر مركه هذه دولة هذه كسماي بس إجوكت شابك وحكي وحكينا سا إن كفكران ها إن كفكران كسماي بس ما قبسوينه سو أنت كلاوة إن سو كمان مغنا قعنتها إن جبلان وأنا كسماي قبسنا سلقنا أنك دقنا دكدة سنا قعنت كورقنا بحش أنا وأنا كلف سنا مركه أحمد وبيجي لفت كران هذه أمة لأن ماشى ولقد جوجين ولقد متجوجين هذول الشباب قبسن دونتو مدحوا ذا مالها لصديق دونا مركه هكذا حدرنا ديلا أديات بو مهتسن يا كاسي وحوا ها قوني او برنامج كيني فاقداد وان كوسو قادرني مقالة دا كسمايو قرح يحو قن او مان تكدعا يو كوح دا الشباب يكوور رين مقالة دا كسمايو قار اهان هوتيل كالوغو مقعابة توكل ايا وليبا ديگان كبولو قدود او كترسان شبه اللذا دحو او مالين تيشال إلا حالا يكسو عدين دقال لحو قن او دحيا عيد مدى فدرال كيسو مالي يا كوح دا الشباب او ديگان دا سي لغا سيفيجي عدن كالي قبل كيران وحا كسو عدد دقال لدي وقودن بيه لدون يين لغا سيفيجي كوحاس يوغو اسكو داية إن أي قرحيو أما مينوين واوين أي كاقايستان مغالا دا بلد وين إيو ديغان دا كوحاران وحانا دوانا دا حاسوساتان إن مغالا دا بولا برد بوند دا اسكو حريسي قبل كهيران يو قبل دا دحي أي قويان كوح دا الشباب داد كا ديغان كنا أي ديبو ديسين دا وديال وررقا وغو دنبيي كلبا وحاد كلاسو عندون تان برتان أنا هاتر إن كلاها اللي نو وحانا إذن كوحد سانينا إنا تاحيبادين إيو وليبا aad kula sheer gareysaan oo aad qolalka iyo waliba dadka saaxiibadeena aad la wadaagtaan waana mahadsantiin dad dibdambo ugu kulmi doona midkan mid lamada waxaan kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo